kulantuhu aan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka somali cable studiyaha uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka waxaa marti igu ah dor cali micow aweys oo aalaaba su-aalaha aada weydiisaan isla markaana idinka shaafiya oo barnaamijka igala qayb gala marka hore doctor soo dhawow bismi illaahi raxmaan raxiim cabdicasiis aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa marka ugu horeysa marka xigta waxaan rabaa somali cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo ugu horeysa oo somali cable muqdisho ayaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annaga caawa life aanu fadhinno jimco walbana saa usoo fadhiisanayno marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba khaasatan reer muqdisho aan maanta caawa la joogo oo waqtigan dhan aan la joogay haddana aan rabo waqti xoogaa aan u dheereeyay aan la sii joogo ayaan rabaa inaan salaamo meel kasta ay joogaanba bulshada soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantahay doctore su-aalo badan ayaa doctorka weydiin doontaan ha yeeshee toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka maxaynu ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaan xanuunada ku dhaca lafaha ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa iyadoo laba qayb aynu u kala qaybin doono oo noqon kara isfakshinada ama infectionka ku dhaca lafaha iyo weliba sidoo kale nooca rheumatismka ee lafaha ayana saameynta ku leh inkastoo aan diiradda saari doono xanuunada sida gaarka ugu dhaca laf dhabarta oo ah halka xubnaha ugu muhiimsan qofka bini-aadanka ah maadaama ay tahay lafta isku haysa ee dambe laf dhabarta ayaynu aada uga hadli doonaa waxaa macquul ah in aad qabto su-aal intaasi ka duwan waana la wadaagi kartaa haddii ay jiraan su-aalo caafimaad oo khaas ku ah oo aad fursad dhakhtarka ku raadinaysana wuu kaaga jawaabayaa oo innaga ayaan ka codsanayna in su-aalaha lagaa shaafiyo balse toobiga ayaa lafaha ku saabsanaan doona gaar ahaan laf dhabarta haddii aad muqdisho joogtana waxaad naga soo wici kartaa taleefon lambarka 8-4-0-0-0 amba 86-4-0-0 haddii aan mar kale kugu celiyo waa 86-4-0-0 haddii aad dalka dibaddiisa naga soo wacayso furaha aad kusoo gelayso wuxuu noqonayaa +252 kadibna caadi ayaad usoo wacaysaa lambarkii ahaa 86-4-0-0 ha yeeshee waxaan marka hore fursad siinayaa doctor cali micow aweys doctore si guud xanuunadan ku dhaca lafaha ee soomaalida saameynta xooggan ku leh oo la kala qaybiyo bal noo dulmar bismi illaahi raxmaan raxiim cabdi casiis mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa markas xigta waxaan rabaa inaan caawo ka hadlo bal toobigaan la yidhaahdo lafaha lafaha waa dhib badan yahay runtii wax la fahmi kara maaha laakiin caawo xoogaa yar aan ka faahfaahino waxaa jira labada nuuc midna waxaa la yidhahdaa arthritis osteoarthritis aa la yidhahdaa oo carjawga dhammaada ama infection gala waxaa ka mid ah dhabarka oo dhan lafta dheer ilaa kor maska xadkan qoorta ka bilow ilaa lafta hoose oo dabada ku dhammaato ayuu geli karaa osteoarthritis namba aa la yidhaahdaa iyo arthritis wax la yidhaahdo waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhaahdo rheumatoida arthritis rheumatoida waa rheumatismka oo soomaalida u taqaano tuf ama riix labadaba ninkii nin walba si u yaqaano ayaa jira marka to asaga laftigiisa rheumatismka waa cudur waxay ku kala gedisan yihiin labada nuuc rheumatismka wuxuu ku geli karaa adoo 7 jir ah ilaa 8 jir buu kugu dhici karaa waa cudur ku imaan kara oo jirkaaga ka dhalanaya laakiin osteoarthritis ama arthritiska laftigiisa adigoo yar oo 20 jir ama 25 sano jira oo dhabar xanuun kugu dhaca oo wax kasta kugu dhaca dhici karta oo infection kaa gala haddii lagaa daaweeyo oo ka bogsanayso laakiin waxaa jira markii aad 30 iyo 40 sano markaad gaarto culays badanna aad qabto carjawga jirka ku jira ayaa dhammaanaya markaas waa osteoarthritis osteoarthritiskaas carjawga hadduu dhammaado lafiyaa ku xanuunaya ma socon karteen jilbiyaa xanuunaya dhabarkiibaa xanuunaya simihiibaa xanuunaya saas wuu haddana imaanaya labada nuuc horta saas wuu kalbaxaa midna waa osteoarthritis arthritis midna wax waaye rheumatoida arthritis rheumatoida arthritiska marka la yidhaahdo horta dhabarka ayaa muhiim u ah dhabarkaas ay waxaa ku dhici kara cuduro badan caawa hal cudur ka mid ah rheumatismka ama osteoarthritiska ayaanu sheegi doonaa aan tusi doonaa weliba cudurkaas magaciisa la yidhahdo spondylosis anclosansa la yidhahdaa saa u taagan tahay unbaad soo qalloocanaysaa si rheumatismka u socdo haddii aad cudurkaas aad aragto waa tahay haddaba doctorka wuxuu sharxaad guud naga siin doonaa amba markaasi uu caawa ku dheeraan doonaa xanuunada ku dhaca laf dhabarta doctor haddii su-aal kale aan ku weydiiyo inta badan waxaa jira xanuuno soomaalida gaar u ah waxaa kamida
tufa ay ku dhacday ama in lagu gubo qofkii oo kale ayadoo xanuunadii dhabarta ay jirto marka in qofkii lagu tufo ama la gubo ma ku reysan karaa ayadoo xanuunadan ay jiraan Cabdi Caziis maasha Allah aan ku leeyahay su'aal aad iyo aad u wanaagsan baad i weydiinaysaa oo Soomaalida runtii quseysa ayaadna weydiinaysaa wax wanaagsan ma aha runtii wax wanaagsan ma aha gubitaanka iyo mataqaana tufta labadaba wad samayn kartaa laakiin runtii wax fiican ma aha waqtigii la isgubi jirayna laga tagiyey ba Cabdi Caziis oo waqti hore markii reebaadiinimada jirtay oo qorxumada jirtay way jirtay oo daawo aan jirin laakiin maanta waxaa jira daawo jirta waa la isdaweynayaa daawo casri baa jirta daawo cirbadooyin baa jira waa lagu daweyn karaa ilaah baa daawo leh laakiin ma u baahnid ma aragtay inaad dab isu qaadato dabka waxaan kuu sheegayaa wax uu ka caafimaadayso ma jiro dabka intuu kugu yaalo culayskiisa iyo xanuunkiisa unbaa ilaaweysa cudurada xanuunkii ku hayay markii dabka aad ka bogsato xanuunka meeshiisu ka bilaabaya adigiina de waa isdhibaataysi oo dhibaataad misgaarsiisa jirkaagiina waad mahadlaysay marka waxaad ogaanaysaa haddii aan runtii kuu sheego waxaad ogaanaysaa runtii wax wanaagsan ma aha gubitaanka tuf iyo riix bataqaan tufta iyo lagu joogjoogsadana ku bogsan maysa cabdicaziis oo haddaan kuu sheegay nin baa waxaa jira iigu yimid mataqaana nairobi soomaaliya ka yimid oo bir wata socda saac u soconaya markaasaa in war subxaanallah maxaa kugu dhacay waxuu yidhi tuft baa igu dhacday tufta markii igu dhacday riixda nin baa laygu yiri nin meeshaas jooga ayaa riix riixa 300,000 shilin baa la siiya marka la siiya asaa kugu joogjoogsanaya ninkiibaa ugu joogjoogsaday si fiican 4 labood buu iga jibiyey oo yidhi marka bal dhibaatadaas fiiri hadda 4 labood buu ka jibiyey dhibaato waay adiga laftigaaga lacag baxsanayso burburi waa dhibaato hataa doctor fursad ayaan siinayaa ayadoo su-aalo badan yaarsiin halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah walaal magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso magacayga Maryan aa layihahdaa baydhan aan joogaa Maryan magaalada baydhan see lagu yahay waa la fiican yahay alxamdulilah aada loo badanyay Maryan soo dhawow su-aasha doctorka aad weydinayso waxaan weydiinaa doctorka horta baydhan intaan ka soo saray ayaa waxaa ugu imid xamar iigoodsiya erow inta xaris dukan ii sameeyo ii tegeeye khayr allah siiye dawooyinku isa siiyen xoogaa sayir caafimaada dhanka caloosha rheumatismta uu iga helay ayada oo rheumatismta horta shan balaas ay ku qoran tahay marka kolay daawana daawo rheumatismta iguma soo darin macnaha majigta meesha ay majigta ka lahmayso dusheeda waa ka bararsanahay waxaa la dhahaa lugaha waa bararaa daawooyin bata igu qoran xoogaa adiga daawooyinka calosha igu qoray calosha aada ciga caafimaad iyo dhinxaanta keliya dhinxaanta keliya waa wada weli ma cunaaya Maryan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad na weydiinayso annaga wadajir ah Somali Cable TV Muqdisho iyo aniga marka xigta waxaan rabaa reer baydhabo meel kasta ay joogaanba inaan salaamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Maryanay waa run aniga haddii aniga hadda si fiican ma ku xasuusto laakiin haddii aad ii timid waxaa jira Maryanay marka caloosha laga hayo oo lafahana laga hayo aan rheumatismka aan ka helo rheumatismka daawadiisa laguma siin karo haddii caloosha ay laga hayo haddii daawada rheumatismka lagu siiyo caloosha ay dhibaato ka keenaysa oo xanuun bay keenaysaa laguma siin karo aniga markiina waxaan jeclahay inaan kugu sheegay runtii si fiican baan ula hadlaa dadka marka aad caloosha ka bogsato ayaa tan rheumatismka lagu siinayaa baan ku iri waanad u baahan tahay adigana dee qof ordayada eedaan u malaynayaa baydhabo haddaad u naqatay hadda wax walba in naqataba hadda wad ii soo diri kartaa dad baa ii soo dirsan kartaa daawada rheumatismka waan hayaa jarmankan ka keenay meeshay taallaa waa lagu soo dirayaa dad soo dirso meesha aad sheeganaysay bararka aad sheeganaysayna sida uu dhaqsaabad buu kaa degayaa hadduu alla idmo ii soo dir dad mataqaana daawa kuu qaada insha allahu adoo maasan tahay doctore waxaan mar kale xusuusinayaa haddii daawaday aad si life aan ula socoto inaad nagala soo xiriiri karto taleefanka 86 4 eber eber haddii aad halka dibadda jirtana waxaad ka hormarinaysaa +252 adigoo ku xujinaya 86 4 eber eber waxaan idin xusuusinaynaa in hadda doctorku uu magaalada Muqdisho noo sii joogi doono xarunta international hospital uu ku leeyahay magaalada Muqdisho
degmada Boondheere gaar ahaan agagaarka wasaaradda boostada ayuuna fadhiyaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday adigoo codkaaga kor u qaaday. Haye, su-aashaydu waxay tahay, xaaskayga ayaa doctor ayadoo 8 bilood iyo door cisho ah uur leh ayaa dhiig ka imaaday. Markii dhiig ka imaado waxaa la geeyay isbitaalka qalliinka lagu. Codkaaga kor u qaad. Okay, ayadoo 8 bilood ayaa iyo door iyo toban cisho ah waxaa dhacday inuu dhiig ka imaaday oo canugiina oo safeeray oo qalliin ay ku dhashay. Marka waxa dhiig keeni karo oo waxa ahay canugana dhiigga ku dhintay dhaheen, su-aashaa saar weyna weydiiyo. Iyo qofka hadii uu mar waliba qalliin uu daba kaco sida ay caadi ugu dhali karto hadii uu ii sharxi karaa weyna weydiiyo. Magacaaga nagu celi, magacaaga? Yuusuf waa walaal. Yuusuf South Africa ku joogaa. Waa tahay su-aashaada dhakhtarka ayaanu gudbinayaa. South Africa ku joogaa. Yuusuf, aad baan kuugu mahadcelinayaa su-aashan aad na weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable Muqdisho aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa. Marka xigta waxaan rabaa Soomaalida South Africa joogta oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii looma baahna marmar waxa weeye dadka waa layska hoosta laga geliyaa in la tabtaqana la qalo. Qalitaanka say u badan tahay looma baahna, laakiin annagiibaa waxaan nahay Soomaali haddaan nahay fadhigaynaa badan, jiifkaynaa badan. Mar haddii 7 bilood ay gaarto waxaa la rabaa habeen walba 1 saacadood in la socodsiiyo ama galab walba ama subax walba qofka xaaska inaad socodsiiso si ilmaha usoo gadoomaan ay meeshii la rabay u yimaadaan. Laakiin badi waxa waaye jiifka iyo fadhiga iyo cunta badan iyo cayil iyo haddii la helo ayaa dhibaato ka imaanaya, cunugiyaa kugu buuranaya, marka ma soo bixi karo, caadi ma soo bixi karo. Taas waa qodob, hal qodob oo lagu badbaadi karo qalitaanka. Tan aad sheegayso oo 8 bilood ayadoo ay tahay oo dhiigga imaanaya, laftigeeda wax caadi maaha inuu dhiig yimaado, laakiin hadday dhacdo inuu yimaado waxaa loo baahan yahay xaajiyada in laga fiiriyo sokorta, in la fiiriyo dhiigkarka. Waxaa jira eclampsia, wax la dhaho eclampsia oo dhasha yimaada marka ay dumarka 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood ay yihiin, dhiigkara imaanaya, sokor a imaanaysa, kaadidaya burtiina daadanaysa. Marka haddii aan loo bixin dhiiggaasa imaanaya qofkii foolay bilaabanaysa. 8 biloodna ilma kuma badbaadi karaan ilaa haddii inta lasoo bixiyo la geliyo meesha laysku kuleynayo, 1 bil meesha lagu hayo markuu 9 ka naqdo lasoo bixiyo, saasuu ku badbaadi karaa. Waagii hore 8 bilood waaba dhiman jirayba, marka taasaa lagu badbaadi karaa. Hal qodob bisaa jira oo dhibaato keeni kara oo xaajiyadana ku dhiman karta, cunugana ku dhiman kara haddii aan si dhaqso badan aan loo qalin. Waxaa jira placenta brevia totale wax la yiraahdo oo dhiig iska soo furmaaya, dhiig baa furmaaya, placenta brevia totale la yiraahda. Hadduu dhiigga furmo, haddii aan sida u dhaqsaa badan laga gaarin, dhiigbax baa ku dhacaya, ayada iyo cunugaba way isugu dhimanayaan. Haddii aan sida u dhaqsaa badan inta la jeexo cunuga lasoo saarin oo placentarkana laga qaban, dhiigga meeshuu ka baxayna laga celin, intaas ayay noqon kartaa. Waa tan su-aashaas waa la filayaa in markaasi laga shaafiyey. Weli waxaynu fursad siinaynaa daawadayaasha khadka telefoonka nagala soo xiriiraya ee dalka gudaha iyo dibadda jooga. Haddii dibadda aad joogto waxaad naga soo wici kartaa +252 86 4 00. Haddii dalka aad joogtana looma baahna fure inaad ka hormariso oo 86 4 00 ayaad markaasi nagala soo xiriiri kartaa. Dr. Cali Muxuu Aweys ayaa barnaamijka marti noogu ah. Doctorku wuxuu iminka ku sugan yahay magaalada Muqdisho, xarunta International Hospital, degmada Boondheere ee dhabarka dambe wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Haddii aad magaalada Nairobi joogtana xaruntiisii Isli ayaad markaasi tagi doontaa oo weli diyaara oo shaqaysa. Doctor, haddii aan usoo gudubno xanuunada lafaha ku dhaca, laba ayaa nagu kala qaaday, labada xanuun keebaa dhibada? Cabdicaziis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan. Laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii tan arthritiska la yiraahdo oo osteoarthritiska la yiraahdo adiga unbaa isku keenay, midna waa infectionkaas waa iska fudud yahay, laakiin kan adiga aad isku keenayso waa culeyska. Culeys haddii adiga cayilkaaga u bato jilbahaagii, sinta, lugaha, lugaha, jilbaha, sinta ayaad culays saaraysaa. Lugihii dee jilbihii baa aad ka jiranaysaa, sintii mataqaanaa culayska haddii uu jiro arthritiskaasaa imaanaya, adiga unbaa isu haddii aad caatoodo waad ka badbaadaysaa. Laakiin kan kale ayaa khatar ah,
geedkan rheumatism kale yiraahdo rheumatoid arthritis lafihii baa laablaabmaya adigii baa soo qaloocanaya ma socon kartid jilbihii baa bararaya adiga rheumatismka wax fiican maaha inkastoo maanta markuu culo oo fudud yahay marka ugu horeysa sida hadda gabadhii haddana soo wacday oo kale markuu yar yahay oo bararbarar iyo waxaas uu keeno markiiba waa laga hortegi karaa waa la dejin karaa waa tahay waxaan fudsiinayaa qofkaasi khadka ayuu ka baxay marka waxay kula duwan yihiin in midna maaragtay qofku isku keeno midna uu yahay mid markaasi ka duwan waa saas weeyaan midna waxa waaye cudur oo jirkaaga laftigiisa ka dhalanaya annaga waxaan qabnaa cabdicasiisow difaaca jirkeena afar nuuc baa jira mid la yihaahdo e g g wax la dhaho e g e wax la dhaho e g f e g m wax la yihahdo eg iyo e g a wax la yihaahdo afartaas oo ayaa laba ka mid ah ayaa isdagaalaysa e g m iyo e g g baa isdagaalaya oo dagaal isku qaadaya markaasay lafaha fariisanayaan lafahagii baa qalqaloocanaya marka waa tahay haddii khadka aan u gudubno halo asalaamu calaykum qofkaasi khadka ayaa ka go-ay doctor mararka qaar waxaa dhacdaa in la yihaahdo qofkii intaa qalqaloocdo amba uu dhabarka ka bararo uu leedo qofkaani soomaalida fajahayo amba goob buu leeyahay xanuuna noocaas oo kale dhabdhabarta saameyn ku leedahay absolute may cabdicasiisow wax jira maaha adiga labadan cudur ayaa lafaha ku dhici kara labadaas cudur wax ka badan ma jiro waxaa jira keliya haddii ay mitqaan qofka dumarka ay u badan yihiin weliba ragga aad iyo aad bay ugu yar yihiin wax liyada osteoporosis lafihii baa dhalaalaya marka habraha waxaad maqlaysaa markay konton iyo shan sano gaaraan adiga in ay dhahayaan wardub baa lay haystaa da oo lafihii baa laga garaacayaa habeenkii kama seexan karo habeenkii oo dhan qawdaasaa laygu hayaa wax i garaacayana ma garanaayo maxaa waaye marka calcium vitamin d baa meeshaas ka maqan marka calcium vitamin dgaas haddii la toosiyo lafa xanuunkiina meesha ku ba'aya qofkan waayeelka xataa wuu ordi karaa u socon karaa haddii osteoporosiskaas wuxuu ka mid yahay cudurkan rheumatismka ayuu ka mid yahay osteoporosiska laftigiisa doctor qofku ma ku roonaan karaa ama ma ku raysan karaa in mararka qaar loo sameeyo riixitaan badan maadaama aan aragno dad ahaya xanuunkii ayaan haya rheumatism ayaa haya ee markii dhabarka laga riixo haddaa la roonaanaya absolutely haa cabdicasiisow waxa waaye laftigeed daxaan waxaan wax aada loo tijaabiyey la fiiriyey la raadiyey weeyaan laakiin riix keliya lagu riixriixo maku socon kartid daaweynna waa qaadanaysaa jimicsi baa la yihaahdaa massage aa jira waa la masaajeynayaa masaajaa lagu samaynayaa oo lagu riixriixayaa murqihii baa la dibcinayaa wax kale maaha lafaha maahane murqaha ayaa la dibcinayaa sida adiga dhaqaaqaaga uu fiicnaado marka daawada aad qaadato aad ku ordi karto wax kale meeshaan ka jira ma laha laakiin dadkiibaa waxay umaleeyaan markii lagugu joogjoogsado weliba qof dhanoo culus haddaad dhabarka saarato oo ku burburinayaa oo laftiibuu kaa jibinaya hadduu jibiyana haddee waa kuu dhammaatay jiis baa tahay waa la meeshaad ku baabaysaa ku jiisaysaa naafo ayaad naqanaysaa marka masaajada ama jimicsiga wax fiican waaye dadka hore adduunkii hore waxay samayn jireen intay saliidda sisinta kulaystaan baa saas loo jimcin jiray qofka mataqaan murqaha loo jimcin jiray markuu qandhaqayso oo uu sariirta jiifo ilaa murqa xanuunaa imaanaya markay qandhaqku qabato lafa xanuun baa imaanaya laakiin ma aha ma loogu talagelin joogsasho in laisku joogjoogsado marka riixitaanku waa kaalmaanti oo keliya maaha wax xanuunka looga bogsanaya absolutely waxa waaye kaalmaanti keliya waaye waad ku nafisaysaa xoogaa murqaagiya ku dibcaya laakiin maaha wax looga bogsanaya maaha waa tahay weli waxaan bartan ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka doctor cali muxuu aweys ayaa markaa studiyaha ugula sugan maanta amba xilligan aad daawanaysaan waqti walba ay kuu tahay waxaan ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca lafaha gaar ahaan laf dhabarta haddii ay jirto su-aal kale oo caafimaada oo muhiim ku ah oo aad jeceshahay doctorka inaad weydiiso ama uurkujirta ku saabsan ama meel kale ku saabsanna waad weydiin kartaa doctorku wuu nala fadhiyaa doctore waxaan rabaa inaan su-aal kale kaa weydiiyo laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo asalaamu calaykum ha walaal magacaaga halo maan wa cabdiraxmaan jilaan shariif waxaan doctorkaa rabaa inaan la hadlo haye adeer maxaan qaarka dambaa xulaysaa markay ilmaha iidi deexaan oo tuujiyaan xataa markay hurdada imaanaysa cabdiraxmaan halkee naga soo wacday waxaan kaa soo waa degmada wadajir marka haddii lagu ririixo waa runaane waxaan ku dhaha qaarka dambaa xulaysi ah macnaa xataa hurdo meelayo marka ilmaha iidi diliyaan iidi deexaan hurdadaga imaanay waa tahay su-aashaada doctorka ayaan hor dhigi doonaa aad umaadsan tahay cabdiraxmaan wuxuu naga soo wacay jaylaani wadajir waxa uu leeyahay qaarka dambaa xoogaa problemka jira
عبد الرحمن آدي آد بانكوغو ما أدعي لنا يا آد عنيقا إيا صومالي كيبل تي في مغدشو أذو آد ومعد سانسو آشي أدنا ويدين إيسو مركا حيكتا ريو ذا جير خاصة لكن روير مغدشو أردن وحن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرحمن هو دبر كحدي مركا لغو جوك جوك سيدا عد نفس إيسو أذي وحاضو إيكتا هاي متغان دا أذي هدا مأوغين ميقصنا جرتا وحال لغي أبا معركتي وحي إنفكشن كأكلية إنو كوهايو infection kali inuu ku hayo oo loo baahan yahay dawo inaad ka qaadato infection gaas hadii laga daweeyo waa dhamaati sheekada ka dhamaanaysa dharka dhabarka intaas oo dambe haday ku xanuunayso marka ugu horeysa waxa loo baahan yahay in la fiiriyo bal dhabarkaaga marka xigta in raajo la saaro la arko bal waxa wax jiraan hadii caruurta intay ku riixriixaan aad ku seexanayso alxamdulillaah wa hadu fi an laakin saasay tahay dhaqtar fi an raajo oo badran halka fiiriyo waxa laga yaabaa cirbada inaad u baahan tahay waxa laga yaabaa kaniino daawooyin inaad u baahan tahay ilaahay dawa ku soo dajiyo marka dadaal insha allah doctor su'aash kale ku idinayo inagoo fursad siin doono oo daawadaasha aanu leenahay waa soo wici kartaan hadii su'aalo kale aad qabtaan iyo kuwa la xanuunka hadii aad qabtaan hadii dhabarka laga hayo ama aad jeceshahay su'aal kale oo caafimaad in laga shaafiyo telefoonka aad naga soo wacaysana waa lambarka 86 400 hadii aad halka dibadiisa ku sugan tahayna +252 ayaad ka hormarinaysa oo qadadka waynu furiyeen barnaamijku waa toos mararka qaar doktore qofka cayilan oo kale ama qofka hilibka badan uu saaran yahay hilibkaas ku sababa ama ma keena in xanuunada lafaha ay ku dhacaan gaar ahaan laf dhabarta maadaama dadka ugu badan ee ka cabanaya riixa iyo rheumatismka ay yihiin dad markaasi cayilan cabdi caziiz oo su'aashan waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah maxaa jiri dhee cayilka waa cudurka ugu badan waxa keena maaragtay lafaha waxa keena wadna xanuunka waxa keena sokorta waxa keena dhiigkarka waa cayil mar haddaad cayilan tahayna bal fiiri adiga jirkaagii oo loogu talagalay 70 kilo inuu qaado ama 80 kilo dhaba haddaad dheer tahay oo xoog leedahay 80 kilo inuu qaado haddii 120 kilo aad saarto waa dee adiga 40 kilo zaa'id haddaad saarto 40 kilo dhabarka saara bal aragaada culayskiisa 40 kilo ayaa la qeybinayaa dhabarka xaggan sinta dabada adigii dhan baad culays naqanaysaa marka asalaamu calaykum codkaaga sar u qaad walaal magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso wacalaykum asalaam bishaaro haye dhaktarka waxaa rabaa inaan weydiiyo marka ilmaha dhalahayo war aadka u dhiig baxaa haye bishaaro haye wad marka 8 bilood baan dhalay 8 bilood walbo aadka u dhiig baxaa dhiig baxaas maxaa keena halkee naga soo wacday bishaaro dalax xaawad markale bishaaro oo beled xaawo nagala soo xiriirtay waxay leedahay marka caruurta aan dhalayo aad baan u dhiig baxaa ilaa 8 caruur ayaan sidaa ku dhalay bishaaro aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo somali cable muqdisho aadi aad baan kugu mahadcelinaynaa waxaan salaamayaa beled xaawo soomaalida joogta oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waa wax la yaab leh markastaba inaad dhiig baxdo caadi ma dhacayso laakiin waxaa u badan hadday dhacdo inaad dhiig baxdo markii ilmaha ay kaasoo baxayaan ayaa xidid yar kaa go'aya xidid baa kaa go'aya xididkaas ayaa dhiig baxa keenaya laakiin caadi maaha ilmaha mar hadday dibadda u soo baxaan maba jiraba dhiig dabba ma jiro markaas ka bacdi hadii la gooyo maaragtay xudunta hadii la jaro oo la sugo maaragtay ibida intay ka imaanayso ibida hadday timaado waa finish ibidaasaa ugu daran ibida markay timaado okay waa laakiin hadday ibida wax kugu soo haraan oo ay dib ugu soo haraan ayaa dhiig bax imaanaya marka waxaa loo baahan yahay in ibidaas laga soo nadiifiyo oo inta meesha gacan la geliyo lasoo nadiifiyaa loo baahan yahay ibida ayaa kugu haraysa wax kale dhiig keenaya ma jiro in yar oo ibida intay soo jiidaan bay wax kugu hara markuu kugu haraa dhiig baxaas imaanaya marka bal fiiri marka soo xigta hadduu alla idmo cunuga soo xiga u sheeg waxaa dhehe mataqaanaa hala sugo ilaa ay ibida iyada kasoo dilaacdo ay kasoo baxdo ibida waxa weeye tartiib bay soo soconaysaa tartiib sidii basal oo la jeexayo oo kale bay usoo jeexmaysaa ama warqad soo la jeexayo oo kale marka iyada dibadday soo baxaysaa hala sugo yaan la degdegin oo lasoo jiidin adoo maastaha doctore mararka qaar waxa haweenka uurka markay leeyihiin oo kale oo ay culayska badan ay wadaan saameyn ku yeeshaan lafta dhabarka iyo xanuuno markaasi maadaama culays badan uu jiro
عبد العزيز سؤال شان لفتجيت وسؤال هادي عجيب ما شاء الله أقوله هاي محاجر له أورك لفتجيت سددك ناقة أورك له بقول كي بتضوات برسنت دبر حنون بيقبان محاجر له الله شيء بخور سؤال ذي سد دبر كي بجيع عيا خرو جيع عيا مركو جيعه أيا وحد عيسى دبر كاس إنه حوجا ماشي سيد للربي أونه هنا وجله جلايو ساس درادة حلو بعيا خفك أورك له إنه صعدا حتى دق عقبه ويستوسين يسا ويتوسين يسا لكن دق عقبه يفرده على شيء خرج وسجيد يسا مرك استعج إبتس تنا على شيء ويسجيد يسا دبر حنون إيمانا طبعا هذه أورك وجرب بقول كي بتضاعت المرسنت دبر حنون بيقبل وتعالى ده وذي هدي عند النرس وخبصة تيبرة مش هو برا مش كعافيماتك دكتور علي معه أوس أيامان تمرتين وجوه وحلقها اللي حنون ذكره على لفها جارهان لف دبرته walla banu aynu kala qaybinay laakiin hadii aad jirto su'aal ku gubayso oo muhiim ku ahayd oo doktorka aan raadinayday mowduuc kale la sugin waan weydiin kartaa fursad ayaan ku siinaynaa doktorka waxaad ka soo wici kartaa ama inaga baad inaga soo xiriir kartaa lambarka shaashada ku qoran ee ah 8640 hadii dalka dibadiisa aad ku sugan tahayna +252 ayaad ka horumarinaysa si dhamaan su'aalaha caafimaad ee aad qabto lagaaga qabtiro waxaan jeclaan lahaa in qadka telefoonka markaan aan fursad siiyo qofka ku jira si aan u hadalno halaw salaam aleekum walaal magacaaga halkaad naga soo wacayso walaal inta kontrol aad joogto magacaaga inta kontrol aad joogto saamiya leedah magacaaga nagu cali saamiya ku qasay inta kontrol aad ku yeesaa su'aashaada saamiya ha su'aashaada nagu weydii ha dhaqtar ka yeesina haye سامية شاشات اسكت دمي عم اسكت فوقي سي عن خوم غلو واتك فوقي والا دكتور تحويتينا هيا قور لح بلالايا هاي سيرا ما اسكت بلاونات اوسيس اما سينسا اسا مرتاح خين كراويتينا دكتور هلا فيرا محاكا كعيا ما صعي كعيسي لذا حنون او ما تبني هو دغين او حيث تفعل قولا يعني فيرا كره حنون له ها واتس انا ما عارفه ايش كتب العوالم كلام اور كوغور يا تقدم يا ساميه ايه مرك كوغور اور قادم يا مرك كوغور سهله مرك كوغور اور اد يلا تميا ما ما مرك كوغور سمعها ايوه ما سنت هاي سؤالها ساميه اكس كنترول نقص وعد وهي لدا مرك اور ان قادبه lafaha kor ee feeraha x control muqdisho saamiya aadi aad baan kugu mahadcelinaya su'aashan aad weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan caawa live aan u fadhino marka xigta waxaan rabaa in Muqdisho mar labaad inaan salaamo meel kasta ay joogaanba marka su'aashada hadii aan ku soo celiyo waxaan ku leeyahay feertas ku xanuunaysa wax kala maaha hawa ka buuxda adiga soco dhaqaaq maalin walba ma aragtay hal saacadood soco cunuga hoos u degayaa feerahaaga korbay u riixmayaan wax kala maaha cudur maaha xanuunka aad arkayso wax way maneebsan kartid neeftiya kugu dhageysa eerka ma aragtay ama hawo ayaa kugu jirta hadii aad socoto xoogaa hal saacadood hadaa socoto eerba ka baxaya mataqaana ama dhuusa ka bixisa hadday baxdo waad wixii wakaa degayaan hoos u degayaan cudur maaha wax ku haya soco dhaqdhaqaaq waa tahay halow salaam aleekum dhaktar salaam aleekum qof lana xanuunsan waa naadul tan gabar khaas oo ku duxeynina haye bal soo kala hormara su'aalihiina haye mid oo qoraysa gabar yar waa 12 sano jirtaa korkooda nabra ka soo baxay haddana adeenku way ku qaadisaa haye madabka soo ku mid labaad magacaaga yarka nala soo wada magaca Iskar Cabdiraxmaan ah waa Iskar Cabdiraxmaan waa adiga magacaaga aniga Cabdiraxmaan gabadha aan aadale haye Cabdiraxmaan halkaan naga soo wacday madina haye marka su'aashaadu koobaad waa waan garan iska fogaay maarta shaashada aanba iska dambaysay aan isku maqalno halo Cabdiraxmaan dictor ana ku soo noqday waa Cabdiraxmaan ku dhagabadeed iskara labaa nabraa ka soo baxay eedeyntu ku qaadanaysaa ku dhax waan garanay meeqa jir waa gabadhaada 12 jir waa ayay su'aasha kale xigta maxay tahay su'aasha kale hanta gabadha kale ayayna qaar ka dambay ka sheeganaysaa
عبدالرحمن aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan caawa live fadhino marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho khaasatan Madiina meesha adiga aad degantahay Cabdiraxmaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi inaan iraahdo inaan salaamo Soomaalida dhan meesha degan marka xigta waxaan ku leeyahay horta gabadha yar oo 12 jirka ah jirka hadduu nabr ka soo baxo caloosha ka imaanayaa jirka nabr hadduu ka soo baxo haddayna ahayn wax jirka dhexdiisa ka dhashay waxaa jira difaaca jirka laftigiisa hadduu qaldan yahay jirka nabr soo bixi karaa laakiin ilmaha badi waxaa u daran oo ugu dhib badan ee caloosha taas waa qodobtii hore aad sheegatay qodobka labaad aad sheegatayna waxa waaye mataqaanaa habeenkii waa isku qaadisaa baa tiri gabadhaas 12 jir ah kaadidu waxaa keenaya wax kale maaha dhibaataa jirta waxaa jira mataqaanaa maskaxda neerfo ku jiro oo mataqaanaa ku xisaabsan dhanka kaadida ama dhanka saxarada ku xisaabsan aa jira kaas ayaa xoogaa ka qaldan waa la soo jeeda waa la toosin karaa ilaah waa wax toosin karaa daway leedahay ilaah baa dawale waa la daweyn karaa taasoo dhib ma laha markii aniga waxaan arkay hadda Soomaaliya saan u imid caruur badan aan arkay oo runtii isku kaadinaya weliba dad 20 jir aan arkay isku kaadinaya iska dhaafba 12 jir iyo caruur yarba ma iska daa laakiin kulli ilaahay baa dawo gacanteeda ugu daray waa la daweyn karaa tan calooshana mataqaana oo dhaba jirkaas nabraha ka soo baxayan wax la daaweyn karo oo dawow leeyahay saxarada la fiirinaya dhiig baa la fiirinaya haday okay tahay daawaa la siinayaa waxaan runtii kuu sheegaa 10 ka bacdi gabadha in wax nabarana ay lahayn kaadina aan jirin ayadaaba dhibaatada ugu badan qabta oo runtii subax walba haday soo kacdo isna ciisa markii aragtay inay mataqaana masqo ay meeshii ay jiiftay ay qoyaan tahay runtii taas waa taas tan labaad 16 jirka ah dhabarka xanuunaya waxaa ugu badan caruur 16 jir ah hadday qaangaar tahay hadday qaangaartay waxaa ugu badan haddii ay mataqaana qabto keliyaha hadduu infection ku jiro ee kaadi heysta ayaa dhabar xanuunkaas ugu badan laakiin dhabar xanuun da'daas waa aadi aad buu yar yahay haddii ay qabto keliyaha iyo meeshaas ama hadday caadada ay dhib ku qabto intaas dhabar xanuunkaas keeni kara wax weyn asaga laftiisa maaha waa wax si fudud loo daweyn karo insha allah allahu salaam walaal magacaaga cabdisalaam xasan cabdisalaam halkan ka soo wacday kasuuna kenya kenya haye su-aashaada yow su-aasha nina islaamkaadi yow uur yaree leedahay marka ii jiraa marmarkii imaanayd waxaa saaray inaan weydiin doctorka uurka maa qabil waaye adii laba bil camal meelaha su-aa waa tahay waa doctorka gudbinaa su-aashaada waa tahay waa cabdisalaan kenya uga soo wacday cabdisalaan aadi aad baan kugu mahadcelinayaa ree kenya soomaalida kenya degana meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adiga laftigaaga aniga cabdisalaan aniga iyo Somali Cable Muqdisho oo aan caawa live u fadhiyo waa idin salaamaynaa meel kasta ay joogaan soomaalidana waa salaamaynaa marka xigta wax hadda sida ugu dhaqsaha badan talaan ku siinaya cabdisalaam si fiican ii dhegayso si fiican ii dhegayso xaajiyadda hadda sida ugu dhaqsaha badan sariirta waa inay seexataa aan sariirta laga soo kicinin sariirta waa inay jiiftaa 10 beri oo lagu cuntaysiiyaa hadday suuragal tahay kaadida xataa loogu qaadaa maaragta sariirta oo lagu cuntaysiiyaa sariirtii ay ka soo kicin ilmaha way ku fariisanayaan hadday 2 bilood tahay haddii kale ilmaha way soo daadanayaan hadday joogsato ama jikada tagto ama istaagto ama musqul tagto ay soo riixdo waxaad soo daadanayaan haddii aad rabto caruurtaas ilaah baa wax celin karaa inay ku fadhiistaan sariirtii yeena ka soo kicin 10 beri ha jiifto sariirta ha jiifto yeena soo kicin wax dawa ay u baahan tahay male sariirta ha jiifto haddayna xanuun qabin hadday xanuun qabtana waxaad raadinaysaa voltaren wax la yiraahdo voltaren oo subosta ah oo 100 milligram ah oo dabada meesha saxarada la gelinaya habeen walba ay gashanaysaa meesha sa jiifanaysaa wax kale iyo inay samaysa looma baahno waa tahay barnaamijka caafimaadku waa life laakiin waxaan tala ahaan idin siinayaa haddii barnaamijka inta aad shaashadda life ugu daawanaysa ama baraha bulshada
uu ku dhaafo ama su'aal ama dawal lagu sheegay ay ku dhaafto waxaad dib ugu helaysaa baraha bulshada aynu ku leenahay YouTube-keenna Somali Cable iyo weliba Facebook-ga labadaas oo ku suuragelinaya inaad ku ceshato mar walba si aad su'aalaha jawaabahooda aad si fiican aad ugu hesho khadka xiga halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaaga Abuukar Jibriil cabdi Abuukar halkee naga socday haye su'aashaada Abuukar aad weydiinaysaa taraal micow waa niyow hooyo iga xanuunsan oo qaarka hoos u saatay haye halkee laga hayaa hooyo la caafiye muddo dhowr sano ka hor gaari shilay la gashay marka waa laga daaway caadi noqotay hadda waa ka jirtay ma kusoo kacday hada dhowrkii wuxuu yahay oles haye waa tahay wuxuu leeyahay hooyo oo shil hore u gashay ayaa dhabarka laga hayaa oo culays baan dareemaysa Abuukar waa Abuukar waa tahay su'aashaada dhaqan u gudbi Abuukar Abuukar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan live hadda ku hadlayno aan ku fadhino marka xigta waxaan rabaa re Muqdisho meel kasta ay joogaan khaasatan hool wadaag oo Abuukar naga soo wacayay inaan salaamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Abuukarow xaajiyada haddii ay shil gashay oo shilkaas Ilaahay ka badbaadiyay xanuun hadda dhabarka ay qabto ayna ka seexan karin ama ay ka fariisan karin ama aan ka socon karin waxaa jira Abuukarow cirbadooyina jira daawooyina jira oo hooyada la siin karo oo Ilaahay hadduu Ilaahay dawo ugu daro ay ku fududaan karto marka waxaa loo baahan yahay dhakhtar fiican inaad hesho oo daweyn kara waa la daweyn karaa Ilaahay baa dawo leh laakiin waa la daweyn karaa hooyo laakiin haddii guriga jiifto oo mataqaanaa meeshaas kaniina mataqaanaa weliba waxaan ka yaabay Soomaalida hadda gabar aan arkay wiigan hadda soo dhaafay maaragtay arbacadii waxaa laga hayaa maaragtay caloosha laga hayaa si xun weliba looga hayaa wax malaqi karto markaas ay ku leedahay diclofenac baan cunaa war diclofenac yaa subxaanallah diclofenac waa ka ugu khatarsan oo dhibaato badan marka Soomaalida waxay dhibaato mashaakil ku dhigtay intay tagaan farmasiyo way dawo soo qaadanayaan takhtar loo tagi baayo waa takhtar in loo tago la isdaweeya fiican Abuukar dawo ah lagu dadaalo waa tahay waa alo asalaamu calaykum asalaam waa kuule haye absalaam keenay maan meesha ka wacay soo keenayaan ku gaay kuule waa gartay markii niyo gabadha laba bilood amal waayay digi yaraa imaanay takhtaraan u geeyay kaliini oo soo siiyey kaliinigaas doonoo tahay ilaa adig toban shan beri kaliiniga magaciis maxaa sustaa magaciis maxaa u ahay deegaan baa waxa maga kaliiniga magaciis waa tahay waa nagu soo laabatay marka wuxuu leeyahay kaliiniga aa la siiyey dhakhtaray u tagtay meesha dhibka u ka bilowday xanuunka ani kaliiniga laftiisa ma aqaan waa tahay absalaan cabdisalaanow waa tahay khadka lagu gudbeynaa doctor cabdisalaan waa ka baxa qof kale ku jira cabdisalaan maadaama kaniiniga aan la socon jawaab saxa kuma siin karno halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxma walaal magacaaga waal safiix xasan maxamed aa layidhaha safiix halkay ku sugan tahay degmada barkeele magaalada muqdisho haye su'aashaada walaalo doctortii weydii kaniiniga bidixa dhagax iga jira oo mar hor laga sheegay wax beeraan ka xanuunsanaa hadda muddo sanad laga jeeyo kaliida kala dhagax taaga bilaawday aa laydahay habeenka hadii aan isku usoo kicin oo kala doobo dibid badan aan arkaya habeen xanuun maalintii meel aan joogan weynayaa kaliida hore maxaa lagu xaliyay mas-uuliyi ku xanuunaysaayana maya kaliida bidixda way xanuunaysaa ka midig taada xanuunkii ugu bilaabanya markaa daran marka waa labada kaliyood waa labada kaliyood aa laga hayaa waa tahay su-aashaa dhakhtarkii siirayay weydiiyey walaalo waa yahay safiya waxay naga soo wacday dharkeenley safiya aad iyo aad baad mahadsan tahay ani dharkinley ma aqaan laakiin madiina aan aqaanaa marka madiina gobol ka mid ah sidaan hadda aan maqlay safiya aadaan ku salaamayaa aniga iyo Somali Cable Muqdisho aan caawa life ku jirno ayaa aan ku salaamaynaa ree Muqdisho khaasatan reer madiina ama dharkinley waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego hadday dhagxaan jiraan dhagxaantaas waxaa jira dawo burburisa jirta daawo haddii lagu siiyo burburisa way burburaysaa oo biyo badan baa la cabayaa adiga ilaa toban maalmood shan iyo toban maalmood labaatan maalmood haddii aad cunto wuu kaa dhammaanayaa marka wax saa u weyn maaha hadday dhagxaan waaweyn ayna ahayn
هذي دخان تيجي ريهين دخان ما تخان نمر كورين تبيح الوشة هذا كليه ميدك ما وجود بكرتو هل مهلدو كجرا أم لا والله مهلدو كجرا أي كجرا لكن واسي حاجة حاجة ويقول الصايس وفهمه هرت تاسو وحد وجانيسة لكن وحنربه هل كان إن المر كله وفائدين إنك عبد سلامها أنا الدواء قرن ما يقول وسيء حدي دكتور أو تكت أولي ساسة تعينا أنا طلع حدي أقرب تو دكتور كأدي كل جا ونق حاجة ذا كعين سانكوشة يسميه حصة حتى يينا كعين دواء حدي دكتور كسيء دواء لفت جد أنا كم رقمنا ما هرمون با وحل وسيء ما وح كلا وحل وسيء أنا ما أجي وأما وحل وسيء أيرون ميا وسيء دواء وسيء ما أيرون با حدي أيرون تاي ولا بهني هاي اللي قالت حدي ليك بعيشه وردي قبتنا الماء بوفر السنة وفي عن واي marka waxa yeelaysa wax kasta ay naqato daawadana si hadu dhaqtar ku siiyay dhaqtar fiican ku siiyay xasse xato haji fato yeen dhaqaaqin talaasna qaado waa taay qaybi ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay su'aalaha ugu dambeeya ayaan jecelnahay in aan markaasii doktor kuga faa'ideyno haday suuragal tahay qof amba labo barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka dr Cali Muu Awes ayaa barnaamijka marti igu ah editor gaba-gaba ayaan soo gaarnay qof iyo laban sanin halo assalaamu alaykum walaal markii hore telefishinka iska dami ama iska baqti ama iska fogey si aan isku maqalno kadibna magacaaga halkaan naga soo wacday akhoy waxaan xanuunsanahay horta markii hore Saudi Shaqta Harba la yiraahdaa Saudi Arabia jooga waana xanuunsanahay xubn kasta oo meel ka kala baxda xanuun iga haya Saudi joogta magacaaga Saudi Shaqta Harba la yiraahdaa Saudi ee markaa la fahma laga haya ma jirka laga haya halkee laga haya lafta dheer aan iga haya oo duudka ah iyo meel kasta oo xubanka kala baxdo jilbaha garbaha meel kasta oo xubanka kala baxdo shaqada maxay tahay maxaa qabtaa shaqada ee qadama ahay oo Soomaaliya ah Saudi ah jooga laasin shaqala ah guriga ku shaqeeya waa tahay doktor haye sawda aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Mogadishu aan our life u fadhino marka xigta waxaan rabaa Soomaalida joogta Saudi Arabia meel kasta ay ka joogaan bay inaan iraahdo asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hadii aan ku sheego adiga waxaad u egtahay sawda runtii dadkan jooga Saudiiga sidaan sheekada ku maqlay aniga ma arkin sheekadaan ku maqlay waa qadaamad maanta soo dhan dhul bay tirtirayaan ibalaay iyo waa lagu shaqeynayaa waxayna ku shaqeynayaan mataqana bahal aan gacantaba la gashanin oo sun ah ay dhulka ku tirtirayaan ayagu gacnooda eber aan waxba ugu jirin suntaas haday ku gasho haddii la faxnuun bay leedahay adiga laakiin sa wax u sheegayso waa typical sa wax u sheegayso rheumatoid arthritis waxa la yiraahdo ximin kasto haddii ku xanuunayso rheumatismka ayaa ku haya xanuunkaas ma taqaan hays ku sii daahinin dhibaato ka sii xoog badan yeynay ku gaarin marka waa inaad dhaqtar fiican heshaa oo adiga Saudiiga ka raadsataa haddii aad karto daadan karina dhulkaaga aad timaada aad ma taqaan injis ku daaweysaa Ilaah baa dawle markaas ka bacdi waad caafimaadaysaa haddii Allah idmo caafimaad baad helaysaa laakiin isku dadaal adiga markii aad wax tirtirayso ab waxa sameynaysana ba halka gasho gloves kale yiraado ama gacanta ba halka la gashado ku shaqee ha ku shaqeynayn waxaan bleach kale yiraado meelaha lagu tirtiro adigoo gacanahaaga banaanku ah taas iska ilaali waa taa doktore qaybii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay waxaa jira dad fara badan oo barnaamijka daawanaya laakiin isweydinaya xarumaha Dr. Cali Muu Awes halkay ku yaalaan marka aan kasoo gudubno kuwa yaqaano iyo kuwa kale oo isweydinaya meesha doktorka ay si qaas ah kala soo xirin lahaayeen laakiin inta barnaamijka aan xirin qadarkan yar ee adeega bulshada ahna la daawadaan kadib waxay ogaan doonaan markaasii tilmaamo fiican ay heli doonaan bisaaro dhamaan waxaa loogu bisaareynayaa duunaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya in Dr. Cali Muu Awes oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada ku dhaco oor ku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha isla markaana hore uga soo hool galay isbitaalo waaweyn oo ku yaalo dalalka Germany iyo UK iyo Kenya inuu ka howlgeli doono xarunta International Hospital and General Clinic ee ku taalo magaalada Muqdisho 2 bisha December ee soo socoto Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo inaan bisha soo socota labadeed
aan magaalada muqdisho iimaan doono bisha soo socota labadeed macnaheedu waxa waaye labada december wixii ka bilaabato magaalada muqdisho ayaan joogaa marka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel kasta ay joogaanba ama somaliland ama soli sanaag yaceen ama puntland ama jubbaland ama galgaduud ama shiir shabeelle meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaruntayada magaalada muqdisho ayaan soo fariisan doonaa hadduu allah idmo muddo cayiman baan joogi doonaa ilaahay hadduu kraali noqdo soo dhowaadaan idin leeyahay xaruntan ayaa waxaa lagugu diyaariyey shaybaar casri ah iyo weliba ultrasound scan sidoo kale waxaa halkaasi lagugu diyaariyey tubada lagu ogaado xanuunada ku jiro caloosha halkaasi sidoo kale waxaa lagu keenay raajooyin casri ah iyo weliba iskaanadii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka xaruntan waxay shaqayn doontaa 24 saac qofkii wax looga qaban waayo magaalada muqdisho doctorka waxa u qaadi doonaa dalalka germany iyo kenya haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan kala xiriir eber 6 3 4 6 6 6 eber 6 3 4 5 5 5 5 horey u gaar xarunta international hospital and general clinic waa tahay qadarkaasi adeegga bulshada waxaynu ugu talagalnay in tilmaam uu kuu noqdo si markaasi aadan ugu habaabin xarumaha doctor cali nuco aweys isbitaalada uu ka howlgalo ee muqdisho nairobi iyo haddii xarumo kale jiraan doctore aada umaadsan tahay waan kaaga mahadcelinaa waqtiga aadna siisay iyo sida aad uga shaafisay daawadayaasha somali cable su-aalihii iyo caafimaadka ay qabeen inta aynu dib u kulmayno waa soraha barnaamijka cabdilcasis riyali iyo weliba cabdixiin xuseen caylaawi sidcali oo dhanka farsamada ii joogay oo idin leh nabadgelyo